marka kadib gurmada meeshaas ku soo gaaray kadib waa soo kala wareegay markana gaar meesha ku kulanay ee meel oo mashaajid agtiisa ku kulanay kadib ali istaaji gaari kasoo degay alita marka gaari yaa kasoo degay ninkaas tagaalay dhahay ninkii u tagay ninkaas wuxuu dhahay anagaana qaadaysa ugu waa marka markaas waxaa dhahay walaalo miyahaa meelaa ka degsanahay balberia fel ku jira dhalinyara xaafadana isu waayeen waqtina waa marka inaa si fasaxa isku dayaanah markaas waxaas anigu dhihi kartaa camal rabaxsho ugu dhuftay xagga iga tago ilaa marka kaway kan rabaxshada ku dhuftay mudaqaana ya mudaqaana kan kugu dhuftay ninkaas waa istaag istaag sadexda istaaga kaway midka okyaala wato ya okyaala okyaal guta miya a labadii fariista laba kal fariista kam ya a okay fariiso aye kadib xagga iga tago ilaa xaggaas geesa ka istaagay howlahooda iyo waxooda soo dhamaysteen kadib waxay dhaheen na kaxeeyeyda marka waa soo kaxeeyey waa soo baxnay isla goobtii yaa kusoo laaban marka waa kala wareegay goobta goobta badabta inteed ya goobta aad a a goobta inteed goobtii oo anii lagu afduunaya haddana adan lagu soo celiyay meesha magaceed ma xusuustaa waldacso okay sax kadib waa kala wareegay alla waa kala wareegay kadib baabuur barabukista soo socotay baabuurka barabukista markay arkeen waxay leheen gaariyan barabukist inaa ku aadiso aa ku celiso algaa rabaa haddaa ku celiweyso aday kuu taalaa marka gaariya barabukistiya baabuur ku aadiyey xawaaran gaariya maana awooday aa yar u socday marka baabuurka kadib gaariya barabukista iyadana way qawojisay ninkaa maa gaariya istaajiya la dhahay gaariya istaajiye ninkaa albaabka dhexu ka degay marka kiyaway kaas midkaan oo kiyaalaa wata ya midka oo kiyaalaa wata istaag kamya aha haye sax miya gaarig markii ase istaaji aad dhahdeen gaarigu gaarigu ku aadi istaajiyey kadib baabuur barabukista uu qubajisanaa tartiib u socday marka leerkiisa aa u daarnaa marka ninkaa markuu arkay inuu askari yahay baabuurka meesha oo qawajinaya maana wuu soo sheelray marka kii kale kan kale gaarig kale kan kale uu soo sheelray ninkaan dhulkuu taagnaa baabuurkii aa lagu qaaday xabadan marka way yeertay isla markii kadib ninkaa kale oo hori saaran xabadoo ka dowridaasina